dhowaan ayay ahayd markii lagu soo gebagabeeyay shirkii wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waddanka Djibouti. Hase ahaatee in badan oo ka mid ah shacabka reer Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ahi waxay ganafka ku dhufteen qodobka isdhexgalka oo ku xusan heshiiskaasi soo baxay 22-kii bisha. Su'aalo badan oo ay isweydiinayaan dadka reer Soomaaliland ayaa ay ka mid tahay shirka gebagabadiisa iyo warmurtiyeedka sababta kala reebtay 4 casho. Haddaba daawadayaal, arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani laantiisa waddanka Sweden Maxamed Cabdulaahi Kaahin, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa: waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo soo baxay iminka saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan kulankii dowladda Soomaaliland iyo waftigii uu hogaaminayay Muuse Biixi ay la kulmeen magaalada amaba waddanka Djibouti, dowladda Itaalka daran ee federaalka Soomaaliya ee Farmaajo. Wuxuu yidhi, ma waxaan filayay, mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonin? Waxaynu filaynay waftigii aynu la sii dardaarannay, ee aynu sida wanaagsan u sii amabixinay, ee aynu sida wanaagsan u soo dhoweynay in ay noo keenaan war farxad leh oo ah kii aynu kula sii dardaarannay, ahna kii qarankan iyo jamhuuriyaddanu ay u taagan yihiin. Waxaase inagaga soo baxay oo hadda isa soo taraaya wax ka duwan wixii qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland ugu taagnaa, iyagana aynu ku wakiilannay ee aynu u dirannay wax ka duwan. Wararka saacadahan u dambeeyey ay soo gelinayaan miidiyaha ma ayn maqlaynaa waa wax completely entirely ka soo horjeeda weeyaan qarannimadii iyo jiritaankii jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland. Waxa weeyaan waxa aynu u dirannay oo aynu mar walba yacni mar kastaba aynu u taagan nahay inaynu nahay qaran jira oo jiritaankiisa, xuduudihiisa iyo sharcigiisuba ay gaar u yihiin. waxaa soo baxaya maanta inuu jiro heshiis daaha dabadiisa Muuse Biixi uu kula galay Farmaajo iyo dowladdiisa, kaas oo mar labaad dhiigbax iyo dhabarjabin ku ah qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland. waynu wada garanaynaa, federaalku waxa uu taagan yahay, waynu wada garanaynaa. mar haddii xuduudihiisu furan yihiin, mar haddii ciyaartoygii isku mid yihiin, mar haddii hawadii ay isku mid tahay, mar haddii dhaqaalihii meel laga maamulayo, federaalku markaa waxa weeyaan waacinka, aduguna waxaa tahay maamul goboleed federaalka ka mid ah. Completely waa waxaynu ka soo horjeedno qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland sida aynu kula dardaarannay waa in sharcigeenna, xuduudaheenna, hawadeenna, dastuurkeenna, lacagteenna iyo madaxweynaheenna intuba ay gooni inoo ahaadaan. Taa weeye taqarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka turjumaysaa, balse tarumaha tii ugu horreysay ee dowladda kulmiye ay dhabarka kaga jabiso jiritaanka, midnimada iyo qadarinta jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaynu ognahay in sanadihii ugu dambeeyey intii dowladda kulmiye uu joogay meesha, heshiis kasta oo ay galaan ama kulan kasta oo ay la sameeyaan beesha caalamka amabase kambaniyada caalamkaba uu yahay mid dhiigbax ku ah qarannimadan jamhuuriyadda Soomaaliland. xisbi ahaan taasu annagu waa mid aanu mar walba yacni loo muuqatay. waxaanu maanta islahayn mar haddii uu qabsaday madaxweyne dee mujaahidaho isaguna aniga ayaa waddankan dee dhiig u soo shubay inay tii ka duwanaanayso iyadoo madaxweynihii horba caynka u lahaa, waxaase maanta caddaatay kulmiye inuu kulmiye uun uu yahay oo baabacada miyeetina ka soo bixi. waxa weeye waa in naba habeenkii xalay ahaayoo tegay in uu kulmiye qaranka inuu dhabarjabiye mooyaane inuu hore u socdo. wuxuuse yidhi, waa waxaan loo noqon doonin, waxa aan dib loogu noqon doonin in mar dambe jiritaanka iyo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland kulmiye aan lagu aamini doonin, wadahadallo dambena keligood iyagu aanay inoo mateli doonin. tan maanta taaganna waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba ugu sheegaynaa in ay u caddeeyaan oo ay war saxa
ummada soo kordhigaan waayo waxaad moodaa in shacabka reer Soomaaliland uu yahay shacab la bartay oo inta wax loo sheego haddana wax kale habeenkii labada habeennimo markay gaadho laga soo daba saaro waxaan leeyahay shacabkan waa shacab waxaas ka horumaray waa shacab ka qaan gaadhay waa shacab 75% dhalinyaro waxbaratay ah oo maanta iyagu siyaasadaha caalamka kala socda dad la hoos dhigi kara maaha waxa daaha dabadiisa lagu soo gaaray shacabkana waxaa ka codsanayaa inay baac ka soo saaraan kaas oo ay ku codsanayaan in ay dawladdu miiska soo saarto heshiiskii dhabta ahaa ee saxa ahaa ee lagula soo gaaray waddanka Jabuuti dawladda farmaajo Yuusuf Cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.